waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka salaamana ugu qiimaha badan leh maanta waxa buuxsamay sanad maalintii aan aasnay walaalkeen sheekh maxamed ilaahay naxariis jannah siiyo qabrigiisa allah u waasiciyo ciribtiisii iyo owlaadiisana allah barakeeyo haddii aan nahay hooyooyinka iyo gabdhaha soomaaliyada ku nool iyo gabdhaha eeriyada uu ku noolaa ku nool aad iyo aad waxaan u tawnay xubin muhiim ah macalinkeennii ayaan tawnay imaamkeennii ayaan tawnay waxaan tawnay ninkii u diyaarinayay transportation ilmaheenna iskuulka ka walwalaayay ilmaha iskuulka la geey waayo aada u caawinayay hooyooyinka gacantooda ay aada u liidato masaakiintii ayaa dareemay mugdi galay uu caawin jiray marka waxaan rabnaa oonaan u taagannahay maanta qabowgan iyo weedarkan waxaan u taagannahay inaan cadaalad helno inaan imaamkeenna cadaalad u helno inaan just waxaan cadaalad ahayn imaam maxamed wuxuu jeclaa cadaaladda wuxuu u istaagi jiray cadaaladda inuu garab siiyo nasiib darro naftiisii ayaa uu luusgareeyey maanta waxaan u taagannahay oo aan u taagnaan doonaa for ever inta ay nafta ay nagu jirto in imaamka qaa'idkeenna liidarkeenna aan cadaalad u helno bulshada soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaan nuusgaraynay oo naga baxay nin qaali ah marka in aysan nagu soo laaban inaan cadaalad u helno oo cadaaladda la waafajiyo lagu qaado dembiga dadkii geystay aan meel dhow aan looga soo harin taas ayaan idinku dhiirigelinayaa bulshada soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta ee ku nool iyo bulshada uu ku dhex noolaay ee waxtar jiro dhanba waxaan u baahannahay inaan soo baxno inaan maalin walba aan u istaagnaano ilaa cadaalad aan ka helayno ma nasanayno imaam maxamed isaga maasha allah meel khayr qabtuu ilaahay geeye laakiin annagaa qalbigeenna dhaawacan yahay markuu hooyada imaajin cunugeeda yar uu leeyahay hooya what happened to imaam maxamed hooya what happened to my duck teacher hooya what happened to the one who used to provide the transportation hooya what happened we don't have question we don't have answer we need inaan helno cadaalad imaamka dadka soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan ay soo istaagaan taas waxa weeye muqadas waajib nagala rabo waa taagnaanaynaa inta naga maqanna waa ku invite garaynaynaa insha allah event kastana waa u taagannahay si aanan u luus garaynin imaam dambe iyo qof dambe oo qaali nagu ah oo annaga naga mid ah imaamka waxaan ka warqabnaa laasti woorka uu sameeyey bulshada inay ahayd dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo mental illnesska ah iyo caruurta daraag addictedka noqday inuu number of organization uu rangaraynayo uu aada wax badan bulshada lifekeeda ka bedelay waxaan u baahannahay in aan u istaagno wixii uu noo qabanayay bulshada oo aanna xusuusnaano cadaalad inaan u helno imaamka waa soo gabagabaynayaa waa idiin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu